بشارو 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 دوبسيغا هويغا حمر واح kulanti waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka bayaan oo toddobaadkiiba maalinta jimcaha aad ka dhageysataan idaacadda shabeelle barnaamijka bayaan oo ah mid kor loogu qaadayo ra'yiga bulshada ee ku aadan nabadda iyo caqabadaha ku gadaamin xaqiijinteeda ayaa halqada labaad waxaan ku eegi doonaa waxa diinta islaamka ay ka qabto dagaalka ay wadaan al-shabaab iyo sidoo kale xubnaha ay qoranayaan maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1 bisha 9aad sanadka 2023 barnaamijka waxaa marti ku ah sheekh maxamuud macow oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed iyo jawaahir barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir aadna ugu ololeysa arrimaha bulshada sheekh maxamuud macow waxa uu sharaxi doonaa waxa diinta islaamka ay ka qabto fakarka al-shabaab halka gudoomiye jawaahir ay iyana aan ka wareysanay sida dhalinyarada looga wacyi geli karo in aysan ku dhicin dabinka al-shabaab barnaamijka bayaan sidoo kale waxa uu fursad sii doonaa dhageystayaasha ku taxan barnaamijka kuwa oo aragtidooda ayagana nala wadaagi doono waxaana dhageystayaasha maanta su'aasha ay aragtidooda ku cabirayaan ay noqon doontaa sidee looga hortagi karaa fakar diimeedka al-shabaab dhageystayaasha barnaamijka waxay aragtidooda ku cabiri karaan markii la gaaro xilligii ay ka qayb qaadan lahaayeen sidee looga hortagi karaa fakar diimeedka al-shabaab waxaana dhageysta waliba oo aragtidiisa loo arko inay tahay dhaxalgal uu ku guuleysan doonaa awalmarin lacageed haddaba dhageysta waa in aad qorataa aragtidaada si ay u noqoto mid dhaxalgal ah balse aan ku bilowno wareysi aan la yeelanay sheekh maxamuud oo ku aadan fakar diimeedka al-shabaab sheekh maxamuud marka hore ku soo dhawow barnaamijka bayaan waan dhowahay bahda bayaana waan u mahadcelinayaa idinkoo isku duuban waad mahadsantihiin marka xigta si kooban ma noogu sharaxi kartaa fakarka al-shabaab jihaadka ay sheegeen in ay kula jiraan diimaha kale iyo cadaawadda ay u qabaan dalalka reer galbeedka haddii aan su-aasha ka jawaabno ah ururka al-shabaab fikirka jihaadka ay ku hubaysan yihiin oo ku dhisan cunfiga iyo dagaalka iyo xasaradda iyo colaadda jihaadka diinta islaamku meel weyn buu ka joogaa haddii qof aan tahaarada aqoona uma haboona inuu ka hadlo kutubul jihaad xitaa kutubta fiqiga marka la bararayo baabul jihaad waa ugu dambeeya sababtasaa loo yeelana waxa weeye man laa yacrifu tahaara anlaa yatxadasa can iljihaad qof aan asaasiyaadkii fiqigii iyo dahaaradii iyo sakadii soonkii xajkii fahmin inuusan qadaayaad waaweyn oo jihaad iyo dowladnimo iyo cilaaqaad iyo nidaam u baahan inuusan ka jawaabin marka jihaadkaas wuxuu ku dhisan yahay ururkan uu wado wuxuu ku dhisan yahay aqoon yari cunfi iyo nacayb iyo karaahiyo aan diinta islaamku sal ku lahayn oo waxay muujinayaan wax aad iyo aada uga fog diinta islaamka macaankeedii iyo yusrigeedii iyo noloshii islaamka xataa nebigan calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka saxaabada u diraayey
inaan qof ka yar la dilin, inaan dhirta la gubin, inaan xoolaha la lalayn, inaan dadka waaweyn la dilin ibrima geydada, haddii meesha adan laga maqlo inaan lagu duulin, dadka diinta inaan lagu khasbin, in haddii dadka ballan lala galo ballanta aan laga bixin. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay masaalix iyo wanaag iyo dibrin ayuu ku dhisan yahay. Arrintaasuna arrin islaamka waafaqsan ma aha, kamana dhigina jihaadka iyo islaamku jidayay in la diidayo. waxaan anigu isleeyahay arrimahan waxaa gacanta ku haya oo ka dameeya mukhaabaraad ajnabiya oo waddanka ajnabi badan baa soo galay oo alqaacida leh iyo kuwa kasii xunba reer galbeed iyo dadka u shaqaynaya. xitaa waxaa la dhihi karaa arrimahani waa arrimo gacan ku rimisa oo diinta islaamku dadka lagu nibcaysiinayo lagaga fogeynayo. maxaa keena in al-shabaab fakarkooda ku lifaaqaan diinta islaamka? su-aasha ah shabaab ama xarakaadkan xaajirka ah inay diinta islaamka ku lifaaqaan fikirkooda, laba sabab ayaa ah. kow, waxay rabaan inay ku xalaalaystaan gaboodfalka iyo xadgudubyada iyo qorshayaasha iyo aabiga ay bulshada u geysanayaan inay ku qariyaan diinta islaamka oo dhan diintaasaa qabto. taasuna been waay, oo diinta islaamku fikirkani fikir sal iyo raatoona kule lamaa. islaamku wuxuu ku dhisan yahay masaalix, wuxuu ku dhisan yahay fahan, wuxuu ku dhisan yahay maqaasid. haddii ay jihaad tahay, haddii ay cibaado tahay, haddii ay fahan tahay, haddii ay mucaamalaad tahay, haddii ay usar tahay, haddii ay dhisidda bulshada tahay, iyo qaabaynteeda iyo jaangooynteeda diimeed iyo midda bulsho iyo midda kobaca garaad, intaba wax sax kuwa maaha. islaamku waxbuu ilaashaa, waxbuu dhowraa, waxbuu wanaajiyaa. arrintaa marka inay islaamku ku gabadaan waxa weeye, dadka soomaalida ayaa dad diinta aada u jecela oo diinta muqadas agtooda ka tahay. marka shay kasta oo qaldan ay sameeyaan, waxa ay rabaan inay diinta sal uga dhigaan iyagoo ku been abuuraya, waana iftiraac. su-aasha kale ee aan rabo in aan ku weydiiyo waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ficilada al-shabaab iyo kitaabka qur-aanka kariimka? faraqa ama ficilka u dhexeeya waxyaalaha ay sameynayaan iyo diinta suuban oo gundhiga iyo masterka u yahay qur-aanka iyo sunnada alwaxyeyn, waxa weeye farq weyn baa u dhexeeya. shareecada islaamku waxbay nooleysaa ee waxba burburiso. shareecadu qofka diinta ayay soo gelisaa iyo nolosha wanaagsan iyo badbaadada iyo xayaadka ee qofka diinta kama saarto. shareecadu waxay eegtaa qofka marka xukun laga gaarayo fatwadiisa in lagu dhiso fiqh iyo ta'siil sharci ah oo ku qotoma adilo iyo fahan buuxa oo istinbaadkiisa iyo masterka laga qaadanayo cadiyah. fatwadu waxay isla bedeleysaa waqtiga iyo makaanka iyo xaalka iyo curfiga. dhammaan afkaarta inta badan fatwadan way khilaafsan tahay maqaasida shareecada, sababtoo islaamku wuxuu qabaa xifdu nafsi, inaan nafta la goyn. wuxuu qabaa xifdu diin, qofka dhaqankiisa iyo diintiisa in loo ilaaliyo. xifdu maal, qofka irdigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa in loo dhowro aan laga qaadin. maanta waad aragtay qofka hantidiisa baa lagu dilaya, xitaa xoolahani mase ka galeen shuruudii ma laga helay wax kale wey. irdigiisii qofka in la ilaaliyo, qof dhan baa la halaagaya oo la dilaya, oo afkaar yar oo qofka isku hayaan. soomaalidu waxay ku maamadaa dhimo warbaad helina kolba adduuniya aakhiro aakhiraa badan. qof kasta oo muslima oo codkayga dhegeysanaya waxaan leeyahay, waxaa ka fiirsataa waxaad samaynayso. qofkii wax dilay baa laleeyahay, qofkani makas buu u dilay, makama buu u dilay, mawaalan yahay. qofka waa la baaraya, waa inaan lagu dhiirin dembiyadii la gelayo. qof in la dilo ayaa waxay ka weyn tahay adduunka dhan inuu burburo. ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd? tala soo jeedinteeda u dambeysa waxa weeye, marka cudurka la ogaado ayaa dawadiisa la raadi karaa. horta inaga dad islaam baynahay, soomaalidu dad wanaagsan oo dhaqan leh wey. ummadan laba meelood baa laga dhiso, xagga fikirka iyo garaadka in laga kobciyo iyo saqaafada iyo waxyaalaha kaljirka la xiriira bulshada ha laga dhiso, sida falsafada xitaa caqiidada diintooda ha la baro. arrinta kale oo aan soo jeedinaya waxa weeye fiqiga aan dib ugu noqono. soomaalidu 20 sano waxay ka tageen fiqigii ay baran jireen shaaficiyada. waddanka fiqi badan laguma akhri jirin, waa la joojiyey 20 sano. rasaa yar yar oo caqiidooyin oo niman qoreen oo dadka dhalinyarada lagu wareerinayo, un badadka loo akhriyaa.
كتبتي الفقه هذه حلقاتك هل سؤلي دينت الله فريستو ندواتك يو شرارك الدعواتك اللي بهي صفرادة رحلاتك الدعوات اللي وش يلا والله ما بعفر تعشوي دتك حوم طريان عفر ولا هذا مساج بس كسورة دتك حوم طريان دتك واحد حطري كتبتي الآخرية حلقاتك إن دبلو ولا أبطو علماء وكتبت آخرين دينت الله فريستو فقه الشافعي ده اللي ونقضه إن لك على سعره مركب برشاد الشرع على أي مصالح الدنيا هذه الدنيا وجهت لبعض عن لك على سعره كتبتي واحد بدلي محاضرات محاضرات كحسب بدلي سفر الدعوة دولة ده خرام مري بعصمية وضن كده ندم سيء هيو فكر كثقافة ده أنا جالي كروق هذا إنك دولة ده مني ما بيعني ما تروح نوبها هنا بنية تحتية وما بنية تحتية هوستين أكبرونه وحركة سنة ندوة عمرا وكتاب مساجد محاولة برارين ندوة عفر إشام محاولة بركة marka dardaaranka wax way xagga fikirka iyo aqoonta dadka halaga dhiso xagga fikirkana dib aan ugu laabano wax barasho sax ah oo gudnig la ku noqono waana maasin wa tahay wali waxa dagaysanaysan barnaamijka bayaan inta aanan u gudagalin wareysi aan la yelanay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab waxaan rabaa dhageystayaasha in aan la socodsiyo taleefanka ay soo wici doonaan ama marka ay naga soo xiriirayaan waxa uu noqon doonaa eber 69 sagaashan iyo 26 iyo 22 aan ku celiyo eber 69 sagaashan iyo 26 iyo 22 waa lambarka ay soo wici doonaan dhageystayaasha si ay ugu cabiraan aragtidooda ku aadan su'aasha ah sidee looga hortagi karaa fikir diimeedka al-shabaab bal markana aan dhageysano wareysi aan la yelanay gudoomiye Jawaahir oo ku aadan sida dhalinyarada looga wacyigelin karo in aysan ku dhicin dabanka al-shabaab maama Jawaahir markii hore ku soo dhawaa barnaamijka bayaan waa mahadsantahay waa ku dhowahay bayaan waan ku faraxsanahay inaan maaragtay aan ka hadlo barnaamijka bayaan ma noo sharaxi kartaa wararka been abuurka Al-Shabaab ee la xiriira dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ay ururiyaan waa mahadsantahay waa su'aal muhiim ah bulshadana in ay fahmaan ay tahay Al-Shabaab inta badan dadka waa laga baxay waqtigii absigelinta maanta ayaga argagax ku waray dadkuna waxay u adeegsanaayeen dhanka maaragtay inay dhaqaale ku ururiyaan inay dadka tarar geliyaan dadka absigeliyaan marka waxay la tahay waa gabaabsi waqtigoodana waa u dhamaaday waxaana lagu jiraa xilligi ayaga xafaayada xiran habyaq ah dhulka hoostooda naf biday dadka Soomaaliyeedna waxay hadda ku dhirranayaan markay arkeen in ciidamadu ay la dagaalamayaan dawladdan ay ka go'antahay la dagaalanka qawaarigta ma jiro nolo Soomaali oo maanta ka baqanay marka filinkii alf leel waleel wala soo abjaray dhanka kale dhaqaalaha inta badan dadka waxay gelinayaan tarar dhaqaalahana waxay uga qaadayaan si awood u sheegasho ah maadaama ay dadkan ay 15 sano ay ka baqanayeen wax hawo amal ah oo aan jirin hadda waa la ogaaday dhaqaalihii dawladda way kala dagaalantay ganacsatadii dadka Soomaaliyeedna waxay hadda gaareen inay ku dhiiradaan marka la dhaho dhaqaale keena inay diidan oo aanay u hoggaansamin oo ay u hoggaansameen awaamirta dawladda dukaamada ay diiradeen xira baqaarada way dheen ma fur kartaan waxan ma sameey kartiin qof kasta oo Soomaali ah maanta uu ka dharagsan yahay marka dhanka dhaqaalaha waa laga wiiqay dhankii bulshada ay adeegsanaayeenna bulshadu waa ay ka hortimid qabaa'ilada iyo beelaha laga tirada badan yahayna way dhamaatay waqtigay dadka ku adeeganayeen aniga ii dhageystayaasha ma noo sharaxi kartaa sida Al-Shabaab ay ugu suuro gasho inay qortaan dhalinyaro iyaga ka barbar dagaalama haa waa fududahay sababtoo ah waxay inta badan isticmaalaan maandooriyaha waxay isticmaalaan dadka waxbay ku akhriyaan maaragtay maskaxdooda bedelaya oo dadka qaarkood ilmay waxay leeyihin iyadoo cadar sanka inta loo mariyo qofkii masixir miya maqan falsafada kale isticmaalaan inta badanna shabaabka lagu sheegayo waa dad kriminaala wadamadooda kusoo feelgaroobay wadankeena gabaad ka dhiganayo marka waa dad ayaga noloshooda inay turufo ku noolaadaan oo dadka ay qaldaan marka inta badanna waxay isticmaalaan dadka laga maaragtay tirada badan yahay ama dadka saboolka ah oo baahan ardayda masaakiinta iyo dadka xoolo dhaqatada oo aan waxba ka garanayn waayo ilmaha ku dhashay ayaa ku qaangaari ilmahaas wax kale mayna arkin fikir ahaan marka maskaxday dadka ka bedelayaan waxay kala sameeyaan bulshada isku soo bixinayaan hortooda qofka lagu qalaaya gacanta laga goynaya cabsidaas marka cabsigelinta beeraha ugu badan meelahi dalagii cambihii iyo looskii digirta ka baxayeen waxay u bedeleen in maandooriyo ka soo baxa marka qof la siiyo kokiin iyo horween
أنت هديلي هذا هبل كسو جو سو جينا وح إلين كرم ملها الشباب وح أنت بدن لغة ذيك أنت بلها لغت ردة بدن يهاي أنت محي وجوليين إن تاسو حكينا إن الشباب كو وحي كشقيان إن أركتيك دوان تن معقول كا أو ضدكو أي كنولين وحي سمين وذياش دقنكا أي سويرن وذياش أي كلا قيبيان وحي كدكتين مركا qayb ay u direen dhaqaalaha qayb u direen dadka inay soo wacyi geliyaan qayb ay u direen dadka inay ciqaabaan qayb u direen dadka inay dilaan iyo qayb ay dadka noolba u diraan sakawaad ay u diraan beerahooda markay raashin ka soo go'dada u diraayaan ilmihiya loo diraaya marka odayaashan waxay ku qasban yihiin qabaailada inay isticmaalaan because dawladda 4.5 ku dhisan maadaama ay qabaail tahay qof walba qabiilkiisa u diraayaan marka waxa leeyahay qabiilkan waxa laga rabaa 100 milyan hab qabiil ay markaa isticmaalayaan taasa markaa waxay keenaysa maadaama dawladda dhameeyay noo dhisnayd ay 4.5 tahay ayagana waxay sameeyeen mid lamida inay sidii qabaailadii ay keenan deegaanadii ay maartay shabaabka lagu la dagaalamay ayay beel ahaan maanta u dambeysay wad aragtay een waxay caws weyn ka hadlayeen waxay lahayeen macnaha deegaanka qabaailada wada dogo ayay isticmaalayaan odayaashan ujeedadii kale waxay tahay bulshada aaminsan oo waa dadkii maartay fikriska ahaa oo bulshadan ay dhageysanayeen waana sidaas sida ay inta badan dadka ay ku wacyigeliyaan dadkuna ay ku qaldaan buugood madaw iyo calankood madaw iyo qalbigood madawna dawilasha soo afjaraya xoog dalka Soomaaliya ma noo sheegi kartaa dhalinyarada qatarta imanka uga iman karta al shabaab ha waxa uga iman karta ko dhalinyarada Soomaaliyeed caadiga ah xataa waxa la gaar heer dhalinyarada laga baqo markuu kugu soo socdo marka meel ay aad joogtid qof dhalinyara marka la arko aad looga baqaa waa laga cabsanaaya waayo dhalinyaradii ku dhixnool yihiin waxay adeegsadaan waa dhalinyarada waxaad arkaysaa dharka isboortiga mararka qaar xiranayaan nooco doonaan ay iska dhigaayaan een haday timaha jirtaan ay jeego u jirtaan oo u jiranayaan dhagii ay gashanayaan maartay een taleefannadii ayagu ku hadlaayo oo ciyaaliyo oo kale iska dhigaayo een xashiishka daroogada jaadka meelaha lagu cuno dhan ayagaaba marka la soo qabtay sharaxayaan marka barnaamijka afiirsato gungaar oo kale waxaad ka baranay cashar badan oo ah habka ay u isticmaalaan kan wax dilaya ma yaqaano qofka uu dilayo kan bastoolada wado kan uu u tagaayo ma yaqaano marka inta badan waxay isku isticmaalaan dhalinyaradana cabsi iyo duruuf iyo baahida uga faa'iideystaan sidee looga hortagi karaa wararka been abuurka ee ka yimaada al-shabaab iyo xeeladaha ay adeegsadaan oo ay dhalinyartu ku qoraan waxa looga hortagi karaa inta badan baraha bulshada isticmaalaan maadaama ay tahay dadka ugu horeeya qaldaayaan dhalinyaro kuwa miyiga joogo oo runtii aan nolosha arkin ee qasabka ku qabsadeen oo ay nolosha ka bedeleen oo maalin walba qaraxyada ku xiraayeen aadaan uga xumahay laakiin kuwa wax fahmaya aqoonta leh laakiin ay dadka u direen oo lasoo tashkiiliyo oo leh habeen walba markaa daawato leh hebelaal ii soo diray hebelaal tashkiiliyey kuwaas aadaan uga xumahay oo weliba uga faa'iideysanayaan family problemka markuu keeno ilmaha hooyo la'aan markuu koro aabaha iyo hooyada markay kala tagaan ilmihii nolosha markay xaalad lasoo diristo marka la dhaho meelan ku geynaya $10 $50 lagaa siina wax weyn u malaynaya marka qayb ay ka tahay burburka qoyska iyo nolosha adag ee qofka soo wajahdo marka ugu dambeysa wuxuu gaaraya qofku dhalinyarada inay taariibaan dalka inay ka baxaan qaarkood qawaarijta ay ka faa'iideystaan waxaa jira bulshada qayb ka mida oo u baahan wacyigelin kuwaasoo ah propagandaha baraha marka aragto baraha bulshada hadda waxaa la bilaabay deegaanadii ay dawladdu xoreynaysay in macnaha ayagoo shabaabku ay adeegsanayaan inay dhahaan reer hebel qabiil hebel idinkaa iskale meelkan ceelkan tuulo hebel idinkaa iskale reer hebel aan rabaa in waa la soo hubeeyey inay ayaga qabsadaan taas marka ujeedada ugu weynay shabaabku leeyihiin hadda waxa waaye inay qabaailada isku dilaan hubka isugu dhiibaan marka qaar ay dhahaan waa caradayna hubkii la wareega waa kaas aniga marka waxaan qabaa bulshada soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursadda maanta aan haysano oo ah in lala dagaalamo qawaarijta isku aragtina ka qaadano aniga waxay la tahay marka ugu dambeyn radio bayaan barnaamijkan waa barnaamij muhiim bulshadu ah waa barnaamij wacyigelin ah waa barnaamijaan isleeyahay qof walba aragtidiisa inuu ka dhiibto ay tahay waajib in lala dagaalamo adduunka aan waxaanu jeclahay cidda ka hadasha in qawaarijta lala dagaalamo ra'yigaaga muwaadin ka dhiibo fikirkaaga kugu habboon ha ku suboot garaynin been iyo ruwaayad adigoo ka baqanaya war
وهتحقيق به دم بقى برامج كأيانسو قارني مركنا ومركي دقيسياشة أي نغلق بقاعدة الله هين برامج كدقيسياشو ما أنت وحى يقع عبرة يعني أركتيد وده سؤال شا سدى لوجه هرتجي كرا فكر ديميت كعلى شباب لمبر كأي نغلق سو حريدي كرا نوا إبر لح حال سجال سجاشن يلح لبعتن يلبا لبعتن دقيسياشو وح نغلق سو وعي كرا أو رأي جودة ما فكر كودة أي قع عبرة كرا amma aan raadiyo degsiyasha aan wax naga soo wici karaan lambarka eber 6996622 si ay aragtidooda ugu cabiraan su'aasha ah sidee looga hortagi kara fakar diimeedka al shabaab degsiyasta waliba oo aragtidiisa loo arko mid xalgala waxa uu ku guuleysan doonaa awal marin lacageed hadii ay baydbo degsiyaha ugu horeeyay ee qadka ku jira markana aan soo qabto hello degsiyaste hello assalamu alaykum wa alaykum salaam magaca iyo deegaanka aan naga soo wacayso ولا هو سعيد خليل الله يجزيه شباب الله هو سعيد ديجان بل مركنا عن ويرو دقيستها كلا قد كوجرا دقيست ياشا وحيتوس نغص وعي كران تلفن كلام بركيسوي هاي إبر لح على سجال سجاشني لح لباتن يلبو لباتن wa taleefanka dhageysiyaasha ay naga soo wici karaan si aragtidooda ay ugu cabiraan su'aasha maanta miiska noo saaran hello dhageyste hello assalamu alaykum salaam alaykum alaykum magaca iyo deegaanka walaal magaca waa Abdulkariim Maxamed Abdulle degmada waxaan joogaa leegaado dhakinle بل سؤالش ميس كان نصارى هدي الله صعطة أركتيد هذا أركتيد هو أركتيد ومد شرفت بأن الحرق وقع في طول كي أنت يا سعدي وارد بحواي والوحي بعد سنة يا نفسي الهو أركتيد وطهير يساعد سناقتك يا كقعي بل مركان فرصة مدى إيه إن لديه ديو ku jira hello dhageyste assalamu alaykum alaykum assalam magac iyo deegaanka waa ismaaciil abdulla umar oo joogo magaalada muqdisho aragtidaada su'aash ku aadan nimaskaas waa gabadha sharafta maasiya daayay waqato way waa qawaarij su'aana waa la bixaa waan ugu baahan shaadada iyo jawaab maxay kula tahay in looga hortay kara fikirkooda waxay tahay macna calaashan war iska dhigis ma wax kala ma laamiyo qor ma wax kala ma wax looga ma qor siyaadiyan waa gart aad ayad maasan tahay bal farsamada waa tahay wali waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan markana dhageystaha qadka ku jira hello dhageysta alaykum salaam magac iyo deegaanka abdulqadir bilal umar degmada marjab bal abdulqadir aragtidaada su'aasha miiska noo saaran aragtidaydu waxay tahay horta qofka inuu diin lahaado oo diinta barto diinta inuu marti ka ahaanin qofka diin yaqaano walaa waxa dad wax u qaldan waa diin aha laakiin qofka haduu asiga diinta marti ka yahay diintaasana sheegaysa diin kaana sheegi karaan daa waxaan raadinaa laakiin qofka hadii asigu waxa dhan yaqaano diintii yaqaano oo ilmigii yaqaano waa ma laga dhaadhici kara waa fikriddan oo argagaxnimada ma qaadan kara dadku waxaan sheegaa inay wax bartaan inay diintooda ku dhaqmaan inay diintooda dareemaan ay fahmaan kadibna ay isugu hortagaan ficilka xun oo guraa'an oo argagaxnimada ah waa garta kaasa looga hortagi karaa isleyaani waa mahadsanta
دغيست السلام عليكم. عليكم السلام. مقعي ديغان كان نغا سو وعيس وا تهي دغيستها سي قدكا ايا كا غوي دغيستياشا برنامجكا دغيسنايا وخي نغا سو وعي كران تليفونك لمبركيسو يحي ابر 6996622 بل دغيستها قدكا كجرا لو دغيست هلو دغيست هلو دغيست دغيستها سي واسمق لا نهاي بل فرسمدا وتهاي مركنا عن سوقبتها دقيستها قد كجرا حلو دقيست عليكم السلام دقيست ديغانكا مقع اي ديغانكا نغا سو عايز بل محام عبد الله جواب كريبالي بل اركتدا دا كو ادن سؤال شميس كنو سارن مانت ما شاء الله اركتدا سو اركتدا فيعان وعين لغا هدلا دواء يولي با مركوا نوع با او فكرة نم جيكس با او فكرة نم دكا با او سو فكرة نطمحا فيعان انا هدو مثل قاتل مسلم شيعي، دعانا كان كبيار تاني جميع الصعدين إسكداسو، إنما كان واحد ليودين أو إن كباور سوق كان نفسه الحليجي أو شعب كيسكو دخلين أو جنا ودوالنا فرن عينا أركينا ليه، قد وحق الدم وسبب بدل، مالك يفكر كاس واحد حاومني يعني سنين كرام ذي بخت الصوصيين، ما حي قلت هاي يفكر كاس لغه رتي كرا، على لغه رتي كرا. أنا عيد ما أذكر إذا عمر والبلسكيل عليه يو شعب الشقيان ليش كسيد حين مركز سوس علام بعور قرح سو سحرين مرتك لآخر فيه يو إذا ماذا عيد ما ليش أوي سبنا واتهاي أدي هذا مصلح بل أنا سوق قبته دقيستها قد كي أكُجرا هلاو دقيست. السلام عليكم. وقت دقيستها زي قد كا أيك جو أي وحان رجنيا دقيستياشا إن عرقت ضوضاء أي كعبران سؤال شميس كنو صارنا أه سدة لوجه هرتي كرا فكر ديميت كالشباب بل دقيستها قد كي أكُجرا هلاو دقيست. هلاو السلام عليكم. عليكم السلام. ما قاعد يدي جانك. ما قاعد يفتح وكان شهر الدنيا. عاد بتاع سؤال شميس كان نو صارن يعرفتي هذا عرفتي والله وحان دي كرا علماء الدين في الصوماليه تي ودنهم امام توده اي كهبلان ارن كان اي كيستاغان ان يقتن اي اس وعي بليان ان فكر كان ويا فكر قلبن وعلماء علماء الدين في الصوماليه اي وعديان وحان اني هي وح قلبن اي دولدن dowladdan dhan yar ka ee awoosho ee u cadeeso wixii markaas oo jiro in wax qaldan markaas ee yihiin dhan yar tan si aad macna loo wacyigeliyo in ay ka hortagaan waagad ah waad yaad masata waa tahay wali waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan mar markana soo qabta dhageystaha qadka ku jira hello dhageyste assalamu alaykum alaykum assalam magac iyo deegaanka naga soo wacayso waa maxamed maxamud abshir oo ninka soo wacay degmada kaara maxamud bal aragtidaada iyo su'aasha miiska noo saaran wallahi
علي هاي هناك عن قواريسة دين الإسلام سوفن نحرس كتبكات عن شيء يعني تدخل جورا عن حاله لا إن مال والبشرة كلب تعلم تي حق الدينيا كلب تعلم تو أي بشرة كده كان ودك كان سماريا أي حاله سحر قردير الاسكيه تراه يا قردير الاسكيه الاسكيه قبطان يا جلالة كان صحوة واحد دين أي دين ملا أنا قاعد تأذير حلو دك سماريا ده عن عي تاو عنا إلى صدا وعي مركا إن وايل يو دليرو يو سلوجو قديا وين بين وات قال ما جعل الله إن شاء الله واقعت أدي هذا ماستا المركز الناس وقبت دقيستها كلا أخذت كتيرة هلا ودقيست؟ آه ولا شيء. ما قاعد يديجانك؟ حسن حسين وجو كاران. حسن هيا بالعركتي ده السؤال شميس كانوا صارن. والله اليوم أنا عركتي ده دانك هلا وحن لاي هاي هيا ده هدولد أمني على وجرة معايا لين كل الشعب كهدو رنت شعبه ما أنتو ترى أيام دويد منك بجاج وتن شعري برا بشرة سوق عوارة عركيني. مرانا في الصور قرية أبانا ده مركز الشعب قديم وحصر شيء لايان أما يرجلين لايان لامي أمان كمكال صانة وحضر كيس من سركال دولة تجري أضد كاتا وشغل لاي كاتا دي بريك مال سر وجود بس بناء لا له ودري دلنا بدنا عصير يا طبعا صار صورت وإن لا لا لام أمن أو لو كل صانة أو لو هاي الشعب كسرت هذا ده شيء كان عن سرت وجود بينين نمبر كون وجود بينين وننتي مسكينك أو سرت جذبي بالذات وحيارات تصل له عن سنة كو هذا كله ما أنتوا كروا جماعة ما ودين تسمح لي كلام هذي ما أنت لبعضكم فرتوا الودي للبرنامج كوا قالت وما ودين ومستعجل مساجد كلي كرملان هذي كله نفسي زو بغاية لبعضكم كوا عطاس خرط ما شاء الله رجع استانس له يعني واجد مركو وين له هلا رده وكل سوية لا ما أملك أو ضد كشعبك في رجليه كلنا كشعب آه دي هذا ما سنتا Hello, Dagist. Hello, hello. Maga ayey deeganka? Aniga Farax Maxamed Ciise ilaada waxaan ka soo hadlayaa Dirkiley. Bal aragtidaada iyo su'aasha miiska noo saaran. Aragtii aniga waxay ila quman tahay qalaha in markaasina ma ka aqoon toore diinta macnaha in ayaga ay waxay diliyaan dadka uu sheegan macnaha. Waagad. وهي حقها هو يترى معنا مركز واقرت نمكا سنة كسر على مرة نمكا حلمة برتاية قال لها قربها أقربها من السويدين نمكا حلمة جولة وإنه حلمة يتدك قال هو شيء غوي عجرة واقرت وإنت مركز وما حسنتها
هلا دغيست عاصف انا كو مغلا مغا يا ديغانك عمر محمد حسين او جوجو شبيلده دحا غاران بلعد بل ارغتيدادا يا سؤاشا ميسكا نو سارن walaal aragtida waxaan ka qabaa in qawaarishka la dagaalmo sideedaba wax walba arxan daro boob aan sidii weyn wixii oo dhamaad isku dartay walaal maxay waa garta marka in dawladda gurmadkay wado si ballaarito su'aasha miiska noo saaran waa sidee looga hortagi karaa fikir diimeedka al shabaab bal aragtidaada taas waxaa lagu hortagi karaa dadka shacabka iyo iskaashadaan culimada Soomaaliyeed wax walbo in la gargalo markaas la hortagi karaa waa garta iyo hooyooyinka ilmahooda si fiican u tarbiyeystaan dugsiga ay geeyayaan si fiican la socdaan sidaas baa wax walbo lagu hortagi karaa walaal macan aad iyo aad u mahadsan tahay markana aan soo qabta dhageystaha qadka ku jira halow dhageyst ay halow dhageyst waa ku maqlaya magaca iyo deegaanka Rabiyana Joo Cabdi Xasan Axmed bal aragtidaada su'aasha miiska noo saaran aad iyo aad ayaan u faraxsanahay sida hadda hoosha ay u socoto shabaab waa kansarna waa la iska gooyaa insha Allah waa la tacaalayna waa la shahiidina sidee looga hortagi karaa fikir diimeedka al shabaab bal aragtidaada taas ku cabir waxbarashadii hore la soo celiyo ee macallimiintii quraanka dhigaayo la soo celiyo diinta la qiimay dan walba way naga soo weerartaa hadii caruur noqoto hadii xoolo naga dhacdo marka insha Allah waa taageer kale aad ugu falaxsanahay dadaalka socda waa garta aka marka insha Allah sida maamul jawaahir uu dhameeyso way hadalka uu dhameeyso taageer kale ma sha Allah aad iyo aad ma sa Hello dagist. Hello assalamu alaykum. Alaykum assalam. Magac iyo deegaanka naga soo wacays. Ashaan baa leedahay waa bar. Bal aragtidaada su'aasha miiska noo saaran. Waan maqlahay waa ku igeli weeyay waxa waa su'aasha. Sidee looga hortagi karaa fikir diimeedka shabaab? Waxa looga hortagi karaa horta dawladda amnigeeda horta in ciidanka la isku leskuu maxaa ku dhahay aamini karo horta ma garan waan garta markii leskuu aamin hayana waxaan ku leeyahay ciidanka macnaha kulkii ama la codso ama ay hadlaan ulumada kala horta xadli karto ulumada waxay ka hadli kartaa sharciga siduu yahay waan garta maxaa ku dhahay diinta islaamka waxay ka qabto maxaa ku dhahay dadkaas dadka leenahayo diinta islaamka waxay ka qabta diinteena noro daruuriga ay tahay waxay ayaga sheegayaan oo siday dadka uu oo muqoonayaan xoogga iyo maxaa ku baahay dilka iyo dhiga muslimka u banaystay diinteena waxay ka qabtoorta culimada inay sheegtaan rabaa ma garan waa garta markay ay haday sheegaan dadku waa bila aadan nimankan hortaal magaalada muqdisho barta geeday dukhka ugu gowra ayaa ninka celinaya male nin walba naftiisa u baqayaa ma garan waa garta culimadii haday masaajidada ka buuqi lahayeen oo hadli lahayeen oo diinta sheegi lahayeen oo sharciga islaamka ay sheegi lahayeen naftooda u baqayaan oo naftooda u baqayaan ma garan waa garta
kuwa kula jooga oo hadda sheeganaya dawladda baan ahaan ka wada buuxo oo maxan ku dhahay inay in wada shaqeynayo dhar laba shaati qabo dhinacna kolna dhanka u shaati qabo dhankana shaati u qabo waxa la wixii aadna amni naftaada baadna ku aaminayn ma garan waan garta horta dawladda marka hore ha isbaarto waxa leh dawladda ha isbaarto waa garta ciidanka waa ebeer waa la leenahaya maana waa kuwa xeer lagu xareynayo waa la baabiinahaya anagii dhaxmanada oo dawladda isku sheegaynay oo maxan ku dhahayaaba dawladdi baa dawlad nadiif aan ahayn horta dawladda ha isnadiifiso dabadeed waxaa waaye culimada diinta islaamka lagama cabsiray diinta islaamka ha diyaaniso ha hadasho meel walba muxaadaro ha dhigto adeecadaha laga sii daayo maxaan ku dhahay meel walba baadiyaha iyo tuulooyinka iyo meel walba dalada ha tagtan ade maxaa la rabaa inay adeecadaha tagaan oo diinta islaamka laga maxaan ku dhahay laga sii daayo ma garan waa garta oo meel walba baadiyaha dadka qaar waxaa jira iska cilmi aan baadiyaha iska joogo tuulooyinka iska joogo cilmi aqoonin oo diinta si fiican loo barin oo maxaa ku dhahay caruurta waxbarasho la geyn oo marka ilmaha soo kaakacaanba ayaga intay la qabsadeen waddankii la qabsadeen ayagoo marka horena caamo ahaa markii dambena ilaahay waa kuu roonyahay maxaa ku dhahay aanan diintii cad aqoon oo iska caamo ahaba ayaga inta qabsadeen beesho iyo tobanka sano wiilashi labaatan siriyaal baad iska mudan sitosiriyaal ninkii shan iyo toban sano jiray labaatan iyo shan sano jiray ayagoo wada eegaan dadka fadka dadka deegaamadaas oo dhamaalaba ayagaaba haysto dadka dadka qarxaday wada deegaamadaas oo dhanba waa garta oo tuulooyinka iyo baadiyaha maaragta wada caamooyinka oo diinta iyo culimo fiican aan jirin oo adeecadaha laga sii daynayn oo culimada ka maxaadaranayn waa horta dadka dadka u badan oo dadka laynhaya u badan yihiin waa garta qaar dhaqaalayba u galaan oo dhaqaale beenha intay u sheegaanba waxay leeyi waxay arkaysaa nima waxay arkaya maalmo dhexdaane gobolada dad lagu soo qabsadan ay dhahay konton dollaran dadka u dilaa konton dollar afartan dollar dad loo diga ayaa la arkay oo inta lasoo qabtay ka wada sheegaya waa garta dadka dhaqaale yarina waa haystaan iyagoo dhaqaale yarina waa haystaa dhaqaale u galaan cilmi la-aanna waa u galaan oo maxaa ku dhahay cilmi la-aan baa haysa ma garan waa garta oo cilmiga ku yar iyo diinta ku yar baa inta caqli laga dhaadhiciyay warkiiba fikirkiiba run bay u malaynayaan waan garta marka labada dhinacba waxaa rabaa dawladda inay saddex meedaal rabaa dawladda inay ka dhisto dadka waan garta midda koowaad ayada dawladdee ha isbaarto al-shabaabka ku dhex jira ha iska soo saarto marka labayso culumada ha hadasho shareecada islaamka qof laba jeer ma dhimanay hal mar unbuu dhimanay shareecada islaamka siday tahay ha u biyaaniso diinta aakhira waa laysu qabsanay hadda la aamusnaato adoo sharciga arkaya waxaa dhibaatada meesha waddanka ka socdo marka labaad marka saddexaad dhalinyarada qaarkood dadka konton dollar dad baa loo dilay afartan dollaraa loo dilay dadkaad aragto dadka madaxgelisa arkaysa afartan dollar soddon dollar labaatan dollar bay dadka ku jiraan waa garta dhalinyarada waa in loo sameeyo shaqo abuur ma garan waa garta waxyaabo badan oo is-aruursaday baa waddankeena hayo midaas haddii laga hortago oo xagga diiniyaad iyo xagga dhaqaalo iyo xagga wacdiba aan isku helnana waa ka hortegi karnaa aad iyo aad u baahsan tamaam qaybihii dhexe ee barnaamijka bayaan ayaan isla soo gaarnay dhageystayaasha waxa ay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber 69962 si ay aragtidooda u cabiraan ama aragtidooda ugu cabiraan su-aasha miiska noo saaran ee ah sidee looga hortegi karaa fikir diimeedka al-shabaab dhageystayaashu waxay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber 69962 waa taleefanka ay dhageystayaasha soo wici karaan si ay aragtidooda ugu cabiraan su-aasha miiska noo saaran alow dhegeyst alow salaam magaca iyo deegaankaad naga soo wacayso waa mahad oo joogo barkinley mahad bal aragtidaada iyo su-aashii miisa noo saaran walaal waa fikrad aad iyo aad u fiican weeye waa fikrad u fiican yahay
سيدي لوغا هورتي كرا فكر ديميت كال شباب ميه والله يا قواريك قواريك ميه والله لحوين عشر محمولة كتابي نا قول في الدقارة كسر ودنك مهد مهد سيدي لوغا هورتي كرا فكر ديميت كال شباب بل سؤال شاس اركتدا دوك عبر اركتدا وحاوة و dowlad Soomaali oo inta oo isku duuban oo waxa Soomaasuq oo isku bixinayso ee waxa ku dhex jira baaritaan la sameeyo ee shacabka sidana isku duuban oo wax jiro oo meelo badan aad qarax ka dhacay Soomaa wax kasta la isku sheego marka wa gart marka Soomaali oo ma inta go'an wa ma hasan taama الو دغيست السلام عليكم الو سلام مقعي ديغان كان نغاسو وعيس دا محمد نور وكاسو عيد دغمه كارن ولال محمد بل ارقتيدادا يا سؤاشا ميسكا نو سارن خدي انا نقولك دلو سؤاشا ميسكا سارن وحال لو ورتي غرا شعب دي دولته انا اسغرب فتيا مرتو دولته انا وحال لو باهي هاي horumada dagaalka sidii ay ciidamadu u yeynayso inay xulmana ka dambeyso aan dadkan shacabka muddo badan ka qawaarijta maarkina ku soo dhex jirta waa garta marka waxa loo baahan ciidamada dawladda marka ay qawaarijta tahayaan xulmo la tuuray gelin waa garta oo faahfaahin taala inay sameeyeen aqeedada oo jawaab aqeedada sax ah waa garta marka dawladda saasay loo baahay sida ciidamada raadinaysa culimada dib u joogto ciidamada si inay raadiyo waan gartay marka waa maatin taa adamdan او دغيست اكون مقلا مقع يا ديغانكا تعدو جسمنا الاسكري بل اركتيدا ده سؤال شميس كانو سارن اتشوا اكوين لوكنيا ما حسن دغيسه سي قدكا ايا كا غوي مركنا فرسمدا Hello, dagist. Ah, ku magla. Magaca iyo deegaanka? Magaca waa Cali Ibrahim, deegaanka waa degmada Wadajir. Bal aragtidaada su'aasha miiska noo saaran. Iyo su'aashi waxa la gurtay kara horta dadkan oo badiyaa diin ma aha, dadka dagaalamay oo qawaarish diin ma aha. In xanaaqay iyo in oo macnaha oo dibaato loo geystay oo meesha ku biiray leh waay. Waagad. Tonta culimada waa dadaalay wax bay sheegaan. laakiin waxa loo baahan yahay dowlad xoog leh oo kasbato shacabka iyo dadka ay kasbato oo wax ala wixii markaas oo barnaamijyo ee in macnaha ay ka xaliyaan loo baahan yahay marka meel ay hadda u cadeeyaan ma laha haddii ah asheerto iyo haddii laga hortago iyo waxa caawinaya ama xalinaya haddii maba jirabo macnaha haddii la heli lahaa wax ka xaliyo arrimahaas ka xaliyo markaas ay waxa waa babay ahaleedo macnaha waa laga hortagi lahaa waa garta saas waa daa adiga ma santa
الو دغيست الو اخبارا ما قاعد يديقانك عبد المعلش قال صلى الله يرسلي ايه بل اركتد هذا سؤال شبيس كانو صارا اركتد ايه وحواي الشباب شكل غلطان انه وديوي انت وحلو وكرا اي علومات الصوماليات اي دينتين اي كهرس واقع لما اقبضا ماشي خدر اها aqabada kubad waxa waaye madaxda Soomaaliyeed marka aad loo heeso dadkan lagu gurayo oo la dhameeyo marka aad loo heeso waagart aqabada lamaad waxa waaye dawladdi oo ka aan ay dawladda aan u qabno ayda wada shabaab ah waagart marka waxaan loo horti kara in ay dawladda isbaarto ay shabaab iska dhaxdaarto ay dawlad saafiga noqoto oo madaxda Soomaaliyeedna ay ka hadlaan sidii shacabku loo galay واقف اركا واقف اد يا دماستا wa tahay dhageystaha ugu dambeeyay ayaan fursad siin doonaa haddii ay baydmo halow dhageystay salaam aleekum aleekum salaam magac iyo deegaanka waxaanu maxamed waay daynir oo kowda wa tahay bal su'aasha miiska noo saaranay aragtidaada waxaanu aragtidayda waxa arkay maaragtay dawladda waxa laga rabaa waxyaabo badan dadkaas dadka reer miyiga ah in la gaarsiiyo idaacad oo yaani ay wax kasta ka dhigaan idaacada mar ameelay ku dhulay dadkaas waagart oo laga wacyo geliyo waayo ma aragtay qof kasta oo qoranaya galgacayl uma gala waa ma aragtay dhibaatay u geystay oo keliya u balaacadaad kaga nabad gashaa dhibaatadooda oo keliya waagart waa qofka marka la cadaadiyo oo la garaaco oo tinka laga garo oo xoolinka la qaato wuxuu keliya uu ku badbaaso dadka iska raacadiga waagart marka waxaa laga rabaa dowladda dadkaas ma aragtay yani in laga gaaro oo idaacada loo sameeyo oo qof kasta meesha uu ka dhegeysto idaacadda oo halkaas ma aragtay laga ma aragtay wacyo geliya dadka dowladdana ma aha inay ma aragtay goboladan ay dagaalka ka wada meel kasta in lagu furo waa dagaalka meel kasta loogu qaado dadka dad kala go-aan ma aha laakiin haddii ma arag hal meel oo keliya ay ka dagaalamo xooggooda dhameesha isugu geynaya mugta waxaa la rabaa meel kasta kismaa iyo dhanka jubbooyinka meelaha ma aragtay miisha rushaleella iyo galgaduud iyo meel kasta koonfur galbeed in loogu qaado weerar waagart marka way kala jabi lahaayeen oo waxa waaye ma aragtay qol afar albaab leh hadii laa hal albaaba laga dagaalama waa halkaas albaaba isugu imaana laakiin afarta albaab hadii laga soo galo ma kala qaybsamaa waagart marka waxa waa qof kasta soomaaliyeed waxa laga rabaa hadda sheeg waxuu sidoo u nacab yahay dadkaas inay ma aragtay ugu nacbanaada uu dagaalka ma aragtay uu afka hore ka ah waagart waxay marka taasa ma aragtay dadkan wacyigelin kale ma jirto ilaa iyo xoog loogu saaro dalka meel waagart aad iyo aad umahadsantahay dhageystahaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka bayaan tan iyo kulanti dambe dhageystayaal sidaa iyo nabadgelyo.